iyo xildhibaanada. Runtii qodobka ugu horeeya aan ka hadlayaa waxa weeyaan qodobka tobnaad ee ku saabsan xilqaadista guddoomiyaha golaha. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii kasoo shaqeysay xeer hoosaadka. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana runtii ku raacsanahay sida ay u soo jeediyeen xeer hoosaadka in labadii guddoomiye ku xigeen kor loo soo qaado oo sida guddoomiyaha un two-third laba saddex meelood xilka laga qaadi karo. Tilmaantaas waa sida ay usoo qoreen. Talabaad waxa weeyaan, waxaa xildhibaanada qaarkood soo tilmaameen in madaxweynaha laga qaado simple majority, iyagoo runtii aan qodobada ay dastuur soo akhrisan oo sidii xildhibaan maxamed qadar sheegay in madaxweynaha dalka golaha guurtidu markay codeyso two-third laga qaadi karo. Waxa weeyaan, waxaa runtii u baahan in la ogaado golahan waa golo xeer dastuurka, waa golo sharciyad dastuurka sameeya, xeer bani inagu dejinaa. Xeerka waddankan laba golaa dejiya, waa golaheenna iyo golaha guurtida. Golaha koowaad ee xeerarka dejiya waxa weeyaan waa golaha wakiilada. Golaha kale waxa weeyaan golaha guurtida. Golaha guurtida guddoomiyaha xilka wax laga qaadi karaa two-third, iyagoo ah golahii labaad ee xeer dejinta. Marka golaheena koowaad ee xeer dejinta waddanka, inaan xildhibaanada qaarkood soo jeediyaan in laga qaadi karo simple majority, runtii waxaan u arkaa arrin aan waafaqsanayn golahan wuxuu ku dhisan yahay. Marka arrintaa runtii waxaan soo jeedin lahaa in sidii hore loogu daayo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka 15 sannadood fadhiyey, xilka two-third baa laga qaadiyey majority. Guddoomiyaha guurtidana sidoo kale, madaxweynooyinka caddaateena sidoo kale. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa in xeerka sidaa ay guddidan xeerhoosaad kasoo shaqeysay ay muddo ka shaqeynayeen ay soo jeediyeen in sidaa loo daayo. Labada guddoomiye ay recommend gareen in la dalacsiyo, in la dalacsiyo. Saasaan xeerkaa kaga baxayaa. Waxa kale aan ka hadlayaa waxa weeyaan qodobka lixdanaad, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Faqradiisa afraad wuxuu tilmaamayaa in wuxuu dib u eegayaa siyaasadda lacageed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qodobkaas saasuu tilmaamayaa. Xagga waxaan ku duri lahaa in uu lagu daro erayga kana talabixinaya lagu daro kelmadda waayo. Waxa weeyaan, waa muhiim inay talabixin ka sameeyaan dib u eegid oo keliya maaha arrimaha lacageed ee xukuumadda siyaasadda, laakiin ay ka talabixinayaan guddidaasu. Waxa kale faqradaas ka hooseysa in ay ogto guddida maaliyadda iyo ganacsiga inay ka guulgalayaan siyaasadda cashuuraha iyo dakhliga. Xaggaana waxaan ku dari lahaa ereyada jidaynta, daraasaynta siyaasadda cashuuraha iyo dakhliga, in kelmadaha lagu daro oo lagu qeexo qodobada xeerhoosaadkeena siday runtii guddidu u gudato shaqadeeda, guddida maaliyaddu. Waxaan isla qodobka lixdanaad ku soo dari lahaa qodob fiqradda toddobaad buu ku dhammaadaa. Waxaan soo jeedin lahaa lagu daro qodobkaasoo tilmaamaya sida dastuurkeena ku qoran qodobka 54 iyo 55 ee miisaaniyadda 54 iyo 55 miisaaniyadda wuxuu ka hadlayaa in lagu sameeyo daraasad xisaab xirkii sanadeedkii hore ee maaliyadda. Qodobkaasu inaguma jiro xeer hoosaadka, marka waxaan runtii odhan lahaa waa in lagu soo daraa qodob sideedaad. Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa in daraasad iyo ka baarandegaya xisaab xirkii sanadeedkii maaliyadda dhammaaday oo wasaaradda maaliyaddu soo gudbiso muddo aan ka badnayn 6 bilood ka bilaabma maalinta dhammaadka sanad maaliyeedka golaha lagu ansixin doono. Marka waa muhiim in siday u gudato guddidaasu shaqadoodii inaa xisaab xirkaa lagu soo daro.
ee sanadkii hore ahaa qodobkaana intaasaan kaga baxay waxaan u imanayaa qodobka 39 xeerarka madaxweynuhu soo celiyo madaxweynuhu waxa ku qoran fiqradiisa koowaad madaxweynuhu isagoo adeegsanaya awoodaha dastuuriga siiyey ee ku xusan qodobka 77 fiqradiisa shanaad wuxuu golaha ku soo celin karaa xeerarka ay ansixiyeen golayaasha xeer dejinta haddii uu arko inuu qodob ama qodobo dastuuri ah ka soo horjeedo qodobada dastuuriga ku qoran 77 ee fiqradiisa shanaad madaxweynuhu wuxuu leeyahay soo jeedin iyo talabixin buu ku leeyahay laakiin diidmo rasmi ah kuma laha siday dastuurka ku qoran tahay golahan waa golaha ugu horeeya ee dastuuriga ee xeer dejinta somaliland waxa ku xiga golaha guurtida labadaa gola ayaa diidi kara xeerar qodobka dastuuriga 39 aada uu qeexayaa wuxuu awood u leeyahay madaxweynuhu marka runtii waxaan soo jeedin lahaa qodobka koowaad ay ku qoran tahay madaxweynuhu wuxuu soo celin karaa xeerarka ay ansixiyaan golayaashu in aanu runtii qeexno xeerarka uu soo celin karo madaxweynuhu hadday xeerarkaas waxaa loo baahan yahay inaan runtii qeexno sida ay noqon karaan sida xeerarka amniga ama difaaca ama nabadgelyada waddanka laakiin xeerarkaas uu madaxweynuhu aanu soo celin karin laakiin uu ka tala bixin karaa inuu xukubada lagu sameeyo waxaan kale soo jeedinayaa waxaa ku qoran fowrada labaad xaray golayaasha xeer dejinta ku ansixinayaan aqlabiyad gaaraysa 3 meelood two-thirds madaxweynuhu xeerkaas ma soo celin karo arrintaana runtii in aan xeerhoosaadkeena ka bedelo oo 1/3 laga dhigo maadaama uu yahay xeer laga soo shaqeeyey oo golahan in badan xeerarka laga soo shaqeeyey oo laga soo baaraandegay in madaxweynuhu uu talabixin un ka bixiyo laakiin aan inagu ku ansixino 1/3 sida ay sheegeen xildhibaanadu waxaa dhici karta koronku inaanu noo buuxin aan u baahanahay inaan xeerar badan ansixino xeerarkaasoo hal cod dheeri ku ansixino ayaanan u soo jeedin lahaa waxaan kale kusoo jeedin lahaa xagga waxaa ka maqan faafinta xeerarka oo aan runtii oran lahaa lagu soo daro arrintaas maadaama xeerarkii aynu soo jeedino oo u gudbino madaxweynaha xeerku madaxweynuhu uu ogolaado in la sixiyo in xeerkaas aynu xaggeennan ku qorano in fiqradaas lagu qoro in laga sugayo madaxweynaha ama dowladda inay xeerka faafintiisa dee ay dhaqangeliso inaga inaguma qorra xeer hoosaadkeenna marka dhaqangelinta xeerarka iyo faafinta oo u taalla dowladda inaanu ku darsano xeerka qodob kale aan ka hadlayo waxa weeyaan qodobkii 16-aad ee ku saabsanaa waqtiyada ama saacadaha uu shaqeynayo golahu rag qaarkeed waxay soo jeediyeen in golahan 7 bilaabmo oo 8 daaroonimo la fadhiisto oo socdo hadaad aragtaan qodobka 4-aad waxa weeyaan golahu haddaanu dhammaysan waqtigii loogu talagalay ee 12 duhurnimo waxaa ku qoran xagga sare in uu golahu sii wadan karo ilaa galabtii marka uu maleynay xaggaas inay wax kordhin u baahan tahay aada bay u qeexan tahay in golahu uu sii fadhii karo uu kordhisan karo ilaa intuu shaqada la egmaday uu dhammaysan karo midda kale mudanayaasha waxaan u sheegayaa in saacadaha go-aan aynu meesha fadhino maaha saacadaha keliya ee golahan uu shaqeeyo waxaa jira saacado fara badan oo xildhibaanadu qoraallo waqtigooda gaarka akhristaan xeerarka ka soo shaqeeyaan xaggan saacadahan fadhino waa saacado lagu doodo aynu ka dhiibano ra'yigeena ka dhiibano xeerarka marka taa waxaad ku darsataan in fadhiga xaggan aanu noqon fadhiga keliya ee xildhibaanada ay fadhiyaan marka runtii waxaan soo jeedinayn maaragtay fikraddaana sideeda loo daayo waayo waqti fara badan baa gala xildhibaanadu ay dibadda ku siiyaan wax akhriska iyo
qoralada ay qabanayaan ay soo jeedinayaan marka waxaan taana waxaan leysideedaha loo daayo aad iyo aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدو ماتي حلوان مبارك موسى إسماعيل إمن كان وحان سينا يا حلوان محمود صالح عبدي ما أنت شنيا فرطانات إسكيسة ولغو دارو وانكو سكنت غرير ايو نكالا ايو كاري ايو نحال قدر ايو لبيا فرطان ايو كوباري سنكرات marka faqrada 2 iyo 3 ee isla qodobkaasna in laga saaro inuu gudoomiyaha guurtidu isugu yeero marka ay 14 casho dhamaato oo lagu beddelo in gudoomiyaha maxkamadda sare isugu yeero shariic toban maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta 14-aad in guddoomiyaha maxkamadda sare isugu yeedho golaha oo ayna ku fadhiisan karaan sida aan hore u sheegay 24-tan in sidaas loo bedelo isla faqrada 8-aad ee qodobka 5-aad oo isaguna tilmaamaysa habka shirgudoonku loo daadihinayo ama uu isugu xigxigayo waxa la sheegay in qofka ugu daaweyn iyo ka labaad haddii ay u sharaxan yihiin guddoomiyaha inaanay xilkaa qaban marka halka waa in lagu kordhiyaa in la raaco sida daadu isugu xigato oo ka saddexaad ee daada weyn ama ka afraad laftigiisu hadduu guddoomiyuhu sharaxan yahay halkan kuma xusna marka waa in la raaciyaa waa in loo raacaa habka ay isugu xigxigaan daahan waxaan u gudbayaa qodobka 8-aad oo ka hadlaya awoodda guddoomiyaha golaha wakiilada faqrada 19-aad waxay u taallaa wuxuu magacaabayaa iskuna bedelayaa xubnaha guddiyada golaha waxaan ku dari lahaa inuu lagu daro kadib marka uu la tashado xubnaha shirgudoonka intaas baan ku dari lahaa isla qodobka 8-aad kama muuqato qaab maamulka lacagta ee maamulka dhaqaalaha maamulka budgetka iyo qarashka iyada golaha baarlamaanka marka waxaan ku dar lahaa wadaha guddoomiyaha inuu maamulo budgetka iyo qarashka golaha inay ka muuqato meesha maamulaan kolaba waa ugu jirtaa laakiin inuu awoodihiisa ay ka mid tahay awoodda guddoomiyaha inay ka mid tahay qodobkaas in lagu daro qodobka 10-aad faqradaha 6-aad iyo 7-aad oo mashiin ka keenista guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ku saabsan iyadana habka loo guddoominayo kulankaasi mashiinka laga keenay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa haddii guddoomiyaha laga keeno mashiin waxa guddoominaya ku-xigeenkiisa baa la leeyahay ama 1-aad ama 2-aad haddii aanay keenin adaanay ku jirin xubnaha mashiinka keenay sidoo kale haddii xubinta ugu daada weyn baa markaa guddoomineysa hadii labadoodaasi ku jiraan kuma cabdo xubinta ugu daada weyn hadday ku jirto mashiinka markaa bashiir baan filayaa inuu ahaa ninkii baan ku sekondar garaynayaa isaguna hadduu ku jiro waa in laga saaro oo aanu guddoomin xubinta ugu daada weyn waa inaanay kulankaasi ama mashiinkaasi aanay yidhi guddoomin in lagu xuso ayaan ku soo dari lahaa qodobka 13-aad ayaan isagana faqrada C ayaa waxay tilmaamaysaa qodobka 13-aad wuxuu ka hadlayaa xilka mudanaasha golaha wakiilada xubinta C ama faqrada C waxay tilmaamaysaa inay qabtaan kulamo guud oo bulshada ay kula socotinayaan xaaladda dalka waa mudanayaasha golaha wakiilada iyo arrimaha goraha ee kulana socotiyaan arrimaha goraha horyaalla waxaan ku dari lahaa haddii aanay keenayn arrimahaasi bulshada looga waramayaa ee golaha horyaalla khatar amni ama xasiloon darro siyaasadeed waayo soomaalidu waxay tahay nin weyn iyo naagna ka umulisay midna siday wax oogihiin uma sheegaan waxaa jira arrimo u baahan inaanu golaha ka bixin oo aanay golaha dhaafin
ama ay fadhiyo xiran galow kaga hadli karo sidaa ugeed waxa daruuri ah waxaynu bulshada u sheegaynaa inaanay xasilooni darro siyaasadeed ama khatar amni aanay keeni karin waxaan tilmaamayaa qodobka 15aad faqradiisa 5aad oo isaguna hore looga hadlay laakiin waxaan ku sii kordhinayaa ama ku xoojinayaa in xasaanadka qaadka xubinta baarlamaanka ay noqoto 24 halka ay hadda uga taalo tuteb u dhigan tahay waxaan ku darayaa qodobka 14aad wadaha guddiyada ka hadlaya wadaha guddida joogtada guddida arrimaha gudaha iyo guddida joogtada kama muuqato oo kuma jirto waxaana qabaa in lagu daro u yeedhista madaxda dowladda ee shaqo ugu baahda intaas kooban ayaan ku soo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaykum assalaam wabarakaatuh